بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سيدات تي في عالمي رويل هور وبرتامبا وحو تاقين مركز تاين وذيقو شعب كصوماليات مالكز تاجوغين هنقضان كو دروفها إلسو درسان أما كو عذرها إكوها بسدان مانتنا وحا أنكسوغن هاي قوري كاميت أه guri ku yaal magaalada Jidda xaafada Goryaad halkaas oo lagu soo sheegay in wiil Soomaaliyeed uu ku xanuunsan yahay. Wiilkan ayaa markaanu tagnay runtii markaanu aragnay cudur ayaa waxa ka gala afka waxa korkeena waxa istaagtay haadi taasoo nagu abuurtay jirraca xoog leh sababtoo ah qofkii arkaba isla markiiba jirraca ayaa ku istaageyso. Tan waxay ka mid tahay dhibaatooyinka Soomaalidu ku heesta wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba. Haddaba inankan ayaa walaashiis waxa ay noo sheegtay inuusan waxba cunin muddo lix bilood ah siduu wax ku cunana iyadaa kuleeb nooga sheekeyn doonta. Laakiin warbixinta waxaanu ku helnay in minshaaro ama waxa loo yaqaan shurbada iyadoo biyo laga dhigay inta saliingada ama cirbada dadka la duro weyn inta lasoo qaado in lagu jiido afka meel yar oo geeska ka furan laga siiyo. Haddaba arintaas iyadaanba waxaan ka wareysan doonaa wiilkan oo lagu magacaabo Ibrahim, walaashiisa oo iyada halkan ku sugan. Marka ugu horeyso waxaad ku soo dhawaataa TV ga caalamiga ee Royal TV. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa kooxda Royal TV. Waxaan halkan ka sheegayaa wiil walaalkay waa ujeedin dhinacii ayuu fadhiyaa muddo wuxuu xanuunsan yahay lix bilood. Sidaas darteed waxaa kasoo baxay cudurkan loo yaqaano kansarka. Marka wiilkan asiga ayaan la noolahay, waxaan ku leeyahay asiga ayaa noo orda jiray oo noo shaqeyn jiray. Daruufteen waa iska sacab, lix bilood nooma shaqeeyo. Wallaahi bilaa daruufteen aad ayay u sacab u tahay, waa iska dhibaateysanahay. Waxaan ku daaweysan ma haysano. Walaaleen muslimiinta ee waxaan ka baryaynaa in ay noo soo gargaaraan, ay noo soo dhiibaan. Waxaa ku daaweysano ma haysano. Geradi way nagu xarootay, waa iska dhibaateysanahay wallaahi bilaa. dadka walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan Soomaalida, waxaan u sheegayaa inay wiilkan noo dadaalaan, ee wax noo qabtaan. Waxuma haysan, duruufteen waa sacab. Anigu waxaan u tara ma haayo beledkan. Waxaan ku leeyahay isbitaalo badan ayaan geeyey. Waxaa leeleeyay markaan geeyey haati iqaamo keen iqaamo, iqaamo ma haysan aniga. Duruufteen waa sacab, beledkeen waa dhibaato. Dhibaato ayaan ugu soo tagnay. aniga caruurteeda waa yatiin, waxuu uma qaban karo maanta. Duruufteeda aad ayay sacab u tahay. Asiga ee wax kasugu jira, asigaa noo soo qaraabi jira, beledkaa noo aadan jiray. Maantana asiga lix bilood ayuu saa u yaala, waxna ma cuno, waxna ma cabo. Dhinac ayuu afka waxaan ugu shubaayaa shurbo inaan u suubi mise mishaari sidaa qubo u yaqaan. Dhinac ayaan waxa ugu shubaaya cirbad saliinga ayaan ugu shubaayaa. Haddaan warbixin yar idinka siino, halkan waxaa ka muuqda warqadii kashafka ama lacagta ku baxaysa wiilkan daawadiisa uu dhakhtarka soo qoray. haddaan u bedelno af soomaali, sidan ayay noqonaysaa. Baaritaankii ugu dambeeyey wiilkan waxaa lagu sameeyey 5/23/2014. Baaritaankii koowaad iyo kan labaad laguma guuleysan.
وحونا أباهن يهي بارتان سدحاتو أه بروتوكول كيماوي لببل أو بشيبا أو مرلوغو سمينا يو هل كي مرنا وأفر إطبونكون أو ريال أفر تاس مرنا شكو داركاد وشكونتن إلحكون أو ريال أو سعودي لببل أو توس لو باري أو أه أفر بغل أو ريال وحوكالو أباهن يهي انتان بروتوكول كيماوي لوغو سمينين بارتان بشيبا بشيبا لو مر أه لو بلوت ايو اباهن يهي او هالكي مربع تهي افر بغول اسديتن ريال افر تسمر وحي اسكون نقوني ساس كون ساقال بغول الاباتن ريال وحو كلو اباهن يهي راجو مكناتيسي او مسكح ده اه او اه ساقال بغول اتومن ريال وحو كلو اباهن يهي راجو مكناتيسي او خورت اه او ساقال بغول اتومن ريال اه راجو مكناتيسي اه او فيره اه واللح بغول اقنتن ريال راجو مغناطيسي اه او علوشة اه لح بغول يقنطن ريال راجو مغناطيسي اه او قسك اكتيس اه او اه لح بغول يقنطن ريال لعقتان اسكو دركيه ايا واحا اي نقونيسا لحذن ايكو كون لح بغول اساقاشن ريال وادن قرن كرتان لحذن ايكو كون لح بغول اساقاشن ريال ماها العقير قار اها مرك لو ايغو سو مالذو كردقن مقالذ جدا ادبا ابراهيم ايا افكيس وحا كسو عدو ايك اتو بضن انديزن مركز توحا كسو عدو بيو ماها ويل وحونو وحان سن نحريس لأ oo si degdeg ah ugu cusaneena Soomaalida ku kala firsan caalamka hanu qodan ku wadankan ku nool iyo ku dibadaha ku noolba inay wiilkan sidoo u dhaqsa badan u soo taageeraan si noloshiisa loo badbaadiyo Maxamed Haaji Umar TV ga caalamiga ee Royal magaalada Jidda boqortooyada Saudi Arabia.